maalin ayaa cumar baytulmaalka muslimiinta wuxuu ku mashquulsanaa sida qoyinka. Waxa uu yimid nin, waxa cumar uga ashkatoonayey mid dulmay uu ka ashkateyn rabay mid isaga dulmay. Cumarna goorta waa uu mashquulsanaa ninkii uu ku soo noqnoqday. Cumarow, cumarow, amiirulmuuminiinow, cumarna wuxuu ku mashquulsanaa sida qoyinka. Waxa uu kaga dhuftay cumar ninkii ushiisa madaxa. Ninkii waa iska tegay isagoo murugaysan. Cumar waa u qoomameeyey. Cumar waxaanu yidhi, ii soo celiya ninkii, ii keena ninkii, ii soo celiya ninka. Waa u yimid ninkii madaxa ayuu u hoos dhigay cumar ninkii ushiisii ayuu u dhiibay. Waxaanu ku yidhi, igu dhufo, iga argooso dulmigan kuu geystay. Kaasi waa amiirulmu'miniinka. Madaxiisa ayuu hoos dhigay ninkii. Waxaanu ku yidhi, igu dhufo. Ninkii wuxuu yidhi, maya, wallaahi cumarow, ma samaynaya sidaa, laakiin anigu waxaan u daystay maalinta qiyaamaha. Bal ila maleyso, nin soo hor istaagay amiirulmu'miniinka hortiisa yuu soo hor istaagayna cumar hortiisa. Waxaanu ku yidhi, cumar, waxaan u daystay dulmiga aad igu samaysay in aan kaa qaato maalinta qiyaamaha. Ma si dhaqsaaba xabsi loo dhigayaa? Mise ninkan waxaa lagu samayn doonaa usha in lagu qaraaco? Mise waxaa lagu tuumayaa cadowga bannaanka? Maya, cumar ninkii ayuu ku dhegay, dharkiisa ayuu qabsaday ninkii. Cumar ninka dharkiisa ayuu qabsaday isagoo qaylinaya oona ooyaya. Waxaanu ku leeyahay, allaan kugu dhaarshee, alla ayaan kugu dhaarshee, maruni cafi. Ilaahay ayaan kugu dhaarshee nin yahow, maruni cafi. Weli cumar wuxuu ku dhegan yahay maryihiisii ninkii, ilaa uu ninkii ka yidhi, waan ku cafiyey cumarow, waan ku cafiyey cumarow. Kadibna cumar wuu ooyey. Waxaanu yidhi, hoogaaga ina khataabow, hoogaaga cumarow, waxaad ahaan jirtay dadka ugu dullaysan. ilaahay markaasuu ku ciseeyey. Waxaad ahayd dadka ka ugu hooseeya markaasuu alla kor kuu qaaday. Waxaad ahayd ka ugu lunsan dadka markaasuu alla ku soo hadiyey. Markii alla madax kaaga dhigay ummadda, uu ku yimid qof madluuma oo ku ashkatoonaya, ma waxaad ku dhufanaysaa madaxiisa? Maxaad ku odhan doontaa maalinta qiyaamaha? ilaahay cumarow, maxaad ku odhan doontaa maalinta qiyaamaha? ilaahay cumarow, hoogeena cumarow, haddii aad ogaan lahayd xaalkayaga, hoogeena cumarow, haddaad arki lahayd kuwa naxadaya, hoogeena haddii aad arki lahayd cumarow kuwa hag iyo habeenba naqalaya, hoogeena cumarow, haddii aad arki lahayd kuwa ina khiyaamaya, hoogeena cumarow, haddii aad arki lahayd kuwa naxadaya, hoogeena haddii aad arki lahayd cumarow kuwa habeenkii naxadaya maalintiinana xukumaya, maxaad odhan doontaa? Maxaad ku odhan doontaa rabbigaaga maalinta qiyaamaha? Cuthmaan bin Cafaan, allah ka raali noqdee, isagoo maraya wuxuu yidhi, Cuthmaan, waxaan marayay maalin dhulka ciidduna waxay ahayd sidii mid karkaraysa. Waa dhulkee sidii mid karkaraysa? Wuxuu yidhi, wallaahi baanu awoodin qofi in uu lugihiisa dhulka dhigo. Wuxuu yidhi, kadibna hadh ayaan galay si aan ugu qaboobsado. Wuxuu yidhi, waxaan arkay nin ordaya oo eryanaya laba halood. Waa nin duuban duuban wejiga, waxaan daba ordayay laba halood. Waan arkay, waxaan yidhi, waa maxay kani? Waa maxay ninkan aan kulaylkan oona mid annaga naga mida aanu awoodi karin inuu lugihiisa dhigo dhulka? Wuxuu daba ordayaa laba halood. Waxaan ku yidhi, allah ku naxariistee, kumaad heed adigu? Wuxuu yidhi, Cuthmaan, maradii ayuu wejiga ka qaaday, mise wuxuu noqday cumar?
وحن نقضي عمر عمر بن الخطاب وحويري عثمان عمرو ما حد كسمين ساكوليل كان وحويري عثمان عمرو ما حد كقفن ساكوليل كان وحويري عمر عثمانو لبهلو أهلي صدقة أها أي إيقا صباح صدي والبهلو أهلي صدقة أها أي صباح صدي وحن كبقي إن إيقا لمان وحويري عثمان عمرو صفري صهر كان وحن أدو مدهي دميت كميدا كدقيا إن أكو كينو لبهلو ووحن أقي عمر وحن كويري عثمانو أدوم كاغو ميوكا أدو سيئة عمر أدوم كاغو ميوكا أدو سيئة عمر مس أدوم كاغا ما أنت قيامة إلهي موحوكا ويدين دونا هانتي دا أمدا مس عمر أيالا ويدين دونا هو جينا إنا خطابو عثمانو ما أنت قيامة مي وحكا ويدينيا إلهي أدون كاغا هانتي دا أمدا مس عمر أيا وحلقا ويدينيا وحو يري عمر والله والله إن أنا هركة تجين إلا أن عدي إيغا الله ما أنتنا مدح دينا إسك إليا هانتي دا أمدا وزير دينا وضنك عربي دو وإليا هانتي دا دادك مساكين تها كوا ودن كينا مسؤولين تكا أهو وإليا حقوقوه قدت قد عفضا والله بهلاد أو كم إذا هالي صدقضا وحوير والله من نقون يو إلا أن كو إليو بيت المال كمسلمين تا وحوير إثمان مركو عمر إليي او يمد لنكي هركا او يمد لنكي هركا وحو كل عيدولكي كليل درادي الله عمر فاروقو الله عمر فاروقو مي الله داي سو نقشو دولكا ايو كدعي كليل درادي كليل درادي